الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يا أخي ياي ناسك لعب سيهم لا وبلاي واحد ورسالات وتشي متى هيك يدي ورسالة بسم الله الرحمن الرحيم. عن كسرنا سمال ستاك أو سمول هيد يا كونتر راوت بركة حارت إلا هدا. الحمد لله رب العالمين أي مريسا وأنا إلهي مهدي وايو برف كيلو كيالي وحلو شوي ملح تبعني ملح دي أيام حيدي قاطي ملح دي أيام كنتي حاجة عجسي لكن هدنا وحاليس هل كبابورتو مريسان كهذا يا برتا بابورتو مريسان هدي أتكبح هذا
oo wada yaro main road kan weyn ka leexsan aad marto waxa weeye barafku sidiisii weeye gaadhigu iminka inta gaadhi midba hadda isoo galay breega u qaban waaye dabeedna isagoo jiitaba isoo galay dhinac waanuga leexday runtii waayo waxa weeye dee gaadhigu ma kontrooli kartid marka barafku jiro haddii aanad isticmaalin caqli iyo tactic iyo wax iyo ilaahayna aanad tala saaranin maxaaday waa inaad marka hore kasoo daawataa youtube-ka iyo dhulka oo aad hore aba ugu soo magaranaysaa dee wax kaaga soo gaadheen waa inaad garanaysaa gaadhiga muxuu u baahan yahay markuu barafku ku socday haddii aad u isticmaasho sidii markuu caadiga gaadhigu u soconayay waxa weeye taas waa nin naftiisa ku khamaaray uun dheh naftiisa qof ku khamaaray uun dheh markaa qof naftiisa ku khamaaray uun ayaynu u arkaynaa hadda waxaan soo galay halkii ka dambeysay golis baarkinkeedii dambe waa aragtaan baabuurtu sida ay u wada dhaaban tahay iyo sida ay tahay runtii waa arkaysaan waayo dee waxba idinkama qarsoona waa aragtaan meel alla meel aan dhigto malaha meel aan dhigo male marka malaha waxa qurux badnaan lahayd in aan dib uga baxo markaas waa aragtaan ilaahay baa nala qabtay meeshaan kasoo baxay runtii meel shalay waan ka bixi waayo sababo jira awgeed oo barafka u waxa weeye aad iyo aad u badnaa iyo meel qaldan bay xataa soo mareen baabuurtii meel qaldan ayuu labadaas ay soo mareen marka ilaah saal amraa small hit commentary road bismillah ar-rahman ar-rahim bismillah
wadadan imika aynu marayno oo kale waa aragtaan ee barafkii quraarad noqday baa dul saaran oo runtii wax allaale wax laga qabtay oo lagu shubay ma jirto. Hadduu mid imika meelaha waxa weeye soo ka soo baxo ilaahay ha inaga haye. Waxa weeye waad aragtaan waa quraarad barafkii oo quraarad noqday weeyaan oo sidiisii hadda waa tabtiisii waxaa doonaya fideogani saaxiibka axmed xasan la yidhaaho inaanu tiro oo burco imika joogo halka nala joogay inaan idhaha war meeshii akhbaarteedi saasay ku dambaysay. Ilaali faanka ya meesha akhbaarteed saasay ku dambaysay. Спасибо.